wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegay in saacadihii la soo dhaafay iska horimaad u dhaxeeyay maleeshiyaadka hubeysan iyo ciidanka ammaanka maamulka Puntland uu ka dhacay waqooyiga degmada Gaalkacayo ee xarunta gobolkaasi dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda maleeshiyaadka ah ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen taliye ku xigeenka xabsiga waqooyiga Gaalkacayo iyo ilaaladiisa wararkan ayaa sheegay in maleeshiyaadkan hubeysan ay doonayeen inay xoog ku furtaan in maxbuus ah oo la sheegay inuu ku dhaxnuunsada xabsiga kaasoo la socday gaariga la rasaasiyay lana rabay in la geeyo xarunta caafimaadka si loo dabiibo kooxda weerarka police ayaa sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan inay ehel yihiin ninka maxbuuska ah oo ay hore Puntland ugu xukuntay dil toogasho ah inta la xaqiijiyay waxa is rasaasintaasi ku dhaawacmay ilaa 4 qof oo uu ku jira taliye ku xigeenka xabsiga waqooyiga magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug sidoo kale ila lagu kalsoon yahay ayaa saxaafadda u sheegay in ragga weerarka qaaday ay si xoog ah markii dambe ku kaxaysteen baxbuuska ay doonayeen dhinaca kale ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo saraakiisha laamaha amnigu ay ka bixiyeen shaqadaasi xaaladda ayaa saaka degan balse ciidamada Puntland xaafado ka tirsan waqooyiga Gaalkacayo ka wado howlgallo baadhitaano ah Ismaaciil Axmed Cabdi muqbayaha badda 24